golaha deegaanka ee magaalada Berberaah ayaa waxa u furmay kalfadhigoodii 19aad kaasi oo uu goluhu ku eegi doono kulamada uu yeesho mashaariicda kala duwan ee golahaasi ay doonayaan inay hirgeliyaan sanadka soo socda. Khadar Xeefo oo magaalada Berberaah inooga soo warrama ayaa warbixintan ina soo diray. Kalfadhigii 19aad ee golaha deegaanka degmada Berberaah ayaa ka qabsoomay dowladda hoose ee degmada Berberaah. Kalfadhigan oo hogaaminaya gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berberaah Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa lagaga dooday 3 qodob: dardargelinta fursadaha shaqeyn, mudnaanta koowaad la siiyo muwaadiniinta, sidii loo bixin lahaa liisamada warshadaha wax soo saar, jaangooynta laydhka iyo biyaha, iyo sidii loo waafajin lahaa qorshaha. ugu horeyna waxaa halka ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciide. waxaana hadaladoodii ka mid ah: waanu gudageli doonaa, waanu falanqayn doonaa, oo aynu ka baarandegi doonaa kalfadhigeena 19aad fadhigiisii koowaad, oo ay 3 qodob oo iyaguna muhiim u ah bulshada ay maanta aynu halkan ugu qorsheyn doono, oo ah qodobka koowaad oo ah mudnaanta, maadaama magaaladeenan Berberaah ama gobolkan saaxiib degmada Berberaah ay u soo socdaan mashaariic aad u ballaaran iyo sumcad aad u weyn oo iman doonaan kambaniye iman doonaan dekedii dibadis lagu wado, wadadii imika la wado, ee warshada imika laga wado, in ay dadka deegaankii ay noqdaan qofka ugu horreeya ee shaqo ka hela qodobkaas, oo sidoo madaxweynuhuba uu sheegay uu amar ku bixiyey inaguna aan ku siyaakino aan ku soo saarno xeer aan ku soo saarno. wax ay garan waayaan oo aqoontoodu aanay garanayn mooyaane wax kasta oo muwaadinka reer Soomaaliland gaar ahaan kuwa reer Berberaah qaban karaan inay noqdaan cidda koowaad ee caamalka ka heshay shaqada ka heshaa. Qodobka labaad oo aynu kalfadhigii horena aynu kusoo darnay, aynu maantana gabagabayn doono, oo aynu isweydiin doono waxyaalihii aynu ka faa'iidnay gobolkeena ama degmadeena wax kusoo kordhaya, warshadaha kusoo kordhaya. Warshadahaasi laba nooc, waxtarna waa leeyihiin, waxyeelana waa leeyihiin. Waxtar waa leeyihiin oo shaqo abuur iyo horumar iyo dhaqaale soo kordhinayaan, waxyeelana waa leeyihiin oo devolution bay sameynayaan, dikhu ayay sameynayaan, oo magaaladeena iyo degmadeena nadiifta ah, hawadeeda walba nadiifta ahayd, waxaa samada oo bixi doona uskag fara badan ay warshaduhu ay sameyn doonaan. qaabkii loola macaamilayay iyo wixii degmadu ka faa'iidaysay iyadana ina halkan aynaan ku jartarno. Waxa maanta sharaf inoo ah dhammaanteen inuu inoo bilaabmayo kalfadhigii 19aad ee golaha deegaanka magaalada Berberaah oo gudoomiye inoo furi doono. 3 qodob ayaynu insha allahu kaga hadli doonaa kalfadhiga iyo wixii kale aad ku dartaan hadduu alla yidhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeyaan dhismayaal, maxay tahay, mashaariic badan baa ka socda degmada, marka shaqooyinka ka bilaabmaya degmada sidii maxay tahay birota koowaad loo siin lahaa dadweynaha ama muwaadiniinta reer Berberaah. Qodobka labaad in la caddeeyo liisamada warshadaha iyo wax soo saarka, tacriifada aynu ka qaadayno oo dib isula eegno. Iyo qodobka saddexaad oo ah marka maxay tahay la sameeyo biyogelinta iyo leyrka ama adeegyada aasaasigaba guud ahaan, in aynu sharciyeyno ama isla eegno in la wada adeegsan karo oo uu maxay tahay dadweynuhu u simiyeen si siman loo adeegsado. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Caalamiga Kalsan, magaalada Xeebeedda Berberaah.